magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ayaa shir is-afgarad ama wadaxaajood ah waxa uga furmay maanta wafdi ka socda maamulka Puntland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxda sare ee dalka Itoobiya iyadoo wafdiga Itoobiya uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Shirkan oo ka dhacay Addis Ababa ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha iskaashiga labada dhinac ee Puntland iyo Itoobiya, taasoo ku saabsan dhinaca siyaasadda, ammaanka, iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay dhankeeda in xiriirka Puntland uu kala dhexeeyo uu yahay mid soo jireen ah oo qoto dheer, taasoo ay sheegtay inay sii xoojinayso, halka Puntland dhankeeda ay ballanqaaday in ay kala shaqeynayso Itoobiya dhinaca ammaanka, siyaasadda, iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriirka labada dal. Itoobiya ayaa muddooyinka u dambeeyay loolan adag ugu jirtay sidii ay uga faa'iidaysan lahayd xeebaha Soomaaliya, iyadoo horey ay heshiis is-afgarad ah ula gashay maamulka Somaliland, taas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya keentay in ay ka carooto kadibna ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed, iyadoo weli arrintaasi ay haatan taagan tahay. Dhanka kale, dhowaan ayaa ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland xiriirkoodu uu sii xumaaday kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey, taas oo keentay in Puntland ay tallaabo qaado, taas oo ay sheegtay in ay xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay hakisay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa ku sugan haatan dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo xiriirka Puntland ayaa sii xoogeysanayay maalmihii u dambeeyay kadib markii dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu cilaaqaadkooda soo xumaaday. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna gaaray dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmayo boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya.